inta badanna waa la dhegaystay baan umalaynayaa, laakiin wax yar baa nooga noqonayaa oo xagga istigmada. Maxaa yeele waa laga hadlay cudurkan, waa laga hadlay wuxuu ahaa ninkii qabaana garanaya, wuxuu leeyahay qofkii ku dhacay baa garanaya xanuunkiisa. Inkastoo anigu aan taliya ahaayo istigmada badan iyo waxyaabahaas aan ka badbaadin, laakiin waxaan dareemayaa dad badan inta aan la xiriiro, maadaama aan wixii ku dhex jiro aan ka shaqeeyo, dad badan oo waxaan aqaanaa dhibaataysan oo waxyaaba badan aan ka soo gudbinay, wadaadka dhammaan meeshan ka hadlay iyo wadaad aan masaajidka ku booday, horta laba wadaad bay kala ahaayeen. Wadaadka horta khudbadda jimcada kuma soo qaadano, intaas ma oran, khudbadda jimcada ma ahayn, sidiisu mikrofonka u qaatay. Masaajid ku yaalla magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay, uun dawada u bilownay, hadda inuuna qaadan baa umaleyn dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynayo sida uu xanuunku ugu dhacay iyo waxaas, iyo war aniga meel iga joodin qurux badna buuranahay oo dadka aan qurux badansa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaad uu arkaa meesha ka istaag mikrofonkii wada suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax uga hadlayba wuxuu la kac yidhi, dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu ku soo daray in la gubah, kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo erayadaysa ka mid ahaa, waa dadka xunxun, waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adigu isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyay, ninkii aniga aan rabay inaan maartay mis waa ilmaynaya meel aan maryo garan, wadaadki intaa aga istaaga waxaan ku yiri anaa qaba, waa inuu ku dilaya baan hadal ku yiri, waa dhaartay weliba dhaar baan ku daray. Waxaan u yiri, waxaan ku yiri intaa dhiiggayga qaadan weliba kugu duraya. Dad badan baan maqlay oo dadku inta badan way garanayaan nin sarkaalo magaalada joog jiraan, waxa la yidhi waraale war Bashiir kaadu kaad. Marka waxaan ku yiri ninka sidaa u hadlaya 20 baa meesha fadhidee, xaggeeba uga badbaadaya. Markaasna ninkan aniga saaxiibkayaba igu kalifay inaan istaago, waajib saarana wuu ahaa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninku u badan qolba kureysan karaa, waxaa dhacayso markuu qolka kireysto ayaama deganaado, warkii baa isgaaraya xaafad dhan. Oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degsay xanuunka la noolo, kulli ku dareeraya isbaalkiisa socdo, waa iska baarayna oo miyuudu fuula ninkaan mise dhibaatu idin geysta maxaydka dhibka intaa leh. Marka waa yaaba waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aad u jeclaan lahaa dhaqaatiirtii baa fadhida oo aad u wanaagsan in wacyigelinta intaan laga badiyo. Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabada kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay, ku laaban mayo wixii igu soo dhacay iyo macnaha miidiyo ku jira, ma rabo inaan ku laalaabto. Macnaha qof dee ku deganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu ridday xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataan. Waxaan marka rabaa in waxaan laga rusheego Puntland kaliya ma ahan Soomaaliya oo dhan, hole miidiya la hortaaganahay inay warkayga maqlaan baa jecel. Maanta weliba sharaf bay tahay madaxweynihii dhalinyarada baa meesha fadhiya. Marka waxaan rabaa in warkan aan maanta halkan ka sheegayo iyo kuwa kale oo hore iga baxayba inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeye waa la joojin karaa waddamo, waxaa jira 50% ku dhawaaday, haddana waxa la 4-2% ma isii marayaan, way ka run sheegeen. Waxa la way arday u dareerta anaha intaa internetkan galaa, YouTube-kan kala soo baxaa, waan arkaa waxyaabo badan baan arkaa
naqsta. Marka waxaan u leeyahay nin aad uga shaqeeya ayaan anigu macnaha weydiiyey intee uu marayaa Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu marayaa 11,714 qof, saasaan u malaynayaa inuu yahay. Dadka dhintay iyo wax nool buu isku daraa asagu. Dadka ku dhacay buu sheegayaa oo Soomaaliga ah. Waxa dawada qaatana 3,000 iyo xoogaa weyn. Guud ahaan hadda waa maqlayseen agaasimihii guud ee baad. Waxaa soo miiran baa dalkeena ka jira. Dadkii waa wada qurqurux badan anay wada eegiyeen. Gabdhihiina magaalada Yaacya. Waxaa kaloo jira gabdhihii sidoo kale. Haddii waxaan la faquuqo uu sii soconaya, nin walba qoyskiisa gurigiisa gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko boqolkiiba boqol waxa weeye. Waxaan aad u saaraa boqolkiiba boqol waxaan aad u saaraa horta aniga dhinaca maxaan ku raadaa caafimaadka iyo qoyska qofka uu ka dhashay iyo bulshada. Maxaa yeelay bulshada hadday guriga ka kireen weydo ama la cayriyo ama kaas waa dhimanaya. Waa wax aad cajiib u ah. Maalintii ugu dhacay gabar walaashay say u ooyisay xanuunkay ka qaaday u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyisay aniga xanuunkay ugu dhacay. Mid kalena way soo wacday meel dibadaha jirta. Waxay tiri walaal caruurta agoonta ah anigaa biili doonayd. Labadayda kee horumariyaan ku jira. Su'aashi aan iriweyd. Weliba ugu cusbaayo weliba macnaha dadka waxaan ahaa markaas. Xaaladeed ma fadhiyin. Khayr Allah siiyo dadkii ila taliyay Dr. Xabiibo ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajaynayaa inaan sabcisaan Dr. Xabiibo. Khayr Allah siiyo aad baan u amaanayaa. Iyo Xaliimo oo aqbalo. Iyo gabdho badan oo maartay isbitaalka ka shaqeeya aad bay ila shaqeeyeen. Dadkii gooyay baan ka mid ahaa maalmihii hore oo dhan muddo muuqanayo. Fooxyaa liishida dhowr jeer. Idaa la yaqaan. Wixii inay soconayaan marka arkay. Iyo danta isoo roo sheegto halkay ku soo noqdo. Dawada sidaan u qaato. Hadda cayilkan dhimaa subax walba waa ordaa. Cayilkan iska dhimaa. Waliyada harab ha farisanin. Sidaan iska dhimaa. Marka waxaan ka wadaa dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro. Oo iyaguna dadka xanuunka la nool ay Ilaahay isku xirto. Ay isku xiraan. Ayna dhicin in maartay. Ayna de maanta ay ku dabaysay iyo maar dadka in wax ay aaminsan yihiin. Saad bulshadii baad ka helaysaa. Aniga walaashii markay leedahay ciyaalkaada agoontaana biilayo. Waa dareemi kada culayska intu leegi. Marka waxaa la rabaa in maartay waxaan laga run sheego in qof walba ku dhici karo. Qof Islaam inuu ku dhici karo anuu muslim baan ahay. Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah. Waxa way dadku waan igu dhacay si kastaba igu dhacay. Waxaan codsanayaa marka in ummada la soo dhaweeyo ayagana ay dhowraan dadka ummada la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharci. Sharcigaas kulley agaasimi waa fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka waa noo joogaa wasiirada waa joogaan. Sharcigaas waxa weeye qof waxa weeye aniga hadda tusaalaan kasoo qaadanayaa markii ugu horeysay gabadhaas aan soo keenay station baan keenay waxa ay arintaas ay jirtay. Ninkii qalinka ku qorayay hoobiga baa cararay. Kii kuwii askartiina nin walba halka hortiis ka bax. Aniga gabadhaas ku saarnay. Ilaa aan cabaar waani yar oo kaalay aniga qabay adinka ma qaftaan war ku ridimayso ilaa inaad neef laguma kala qaado cabaar dhan ba qeylinay. Marka waxa way wacyigelin la'aanta keenay. Waxaa kaloo dhacday qofku waa inuu leeyahay qodob loo cuskado oo dambiile macnaha ka dhigaysa eedaysana ka dhigaysa. Hadduu asaga dhibaatada faafinayo uu horseedayo rag iyo dumar wuxuu doon ahaa. Kow dadka dhibaatada u geysanayana waa in loo helaa ayagana qodob qabanaya. Labadaa maado waxaan jeclaan lahaa in la soo saaro.
maanta wax naga maqan ma jiraan baan umalaynayaa. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.